qaybtan waxaan ku soo qaadanay super globalis inagoo isticmaalnay git oo loo isticmaalo waxyaabaha ahaan sensitive-ka ahayn sida xogta kasoo baxaysa xagga URL-ka sare. Bal aynu qaybta boostiga tijaabino. Boost marka u baahan tahay, marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay waxaa form. So waxaan samaynaa form, formkina waa xidhaynaa. Waxaan u baahanahay tusaale ahaan form ka kooban, waxaa label bin sasana label la dhaho magac, labelka baynu xidhnay, waa iska sumad labelku. Inputs baynu kusoo daraynaa, waxaan html-ka lagu soo qaataa input type text, magaceeduna ha ahaado tusaale ahaan hawl, waynu xidhnay inputki. Hal input oo kale ma baahanahay, input type ama button caadi kusoo daraysaa submit, namekeeduna ha lamid ahaado. So kaalin xidhnay, waxaan u dhexaysiinaa break line. Foomkan yar baan u baahanahay oo aynu ku sameynay index.php geli. So waxaa ujeedaa hawl geli iyo xaree. Okay, waxaan u baahanahay xagga waxaan u dhexay inaan siinayna hr horizontal rule si ayn qoraalka nu kala duwanaado. Inputka naftirkeedana no problem, sideedaas iska ahaato, hadhow waynu naashnaashaynaa. Waxaan rabnaa inka hawl halkan gelino inay hawshii ay soo baxdo. Sidebaynu markaa u samayn karnaa? So foomkan haddii nadanu submit dhahno, already halkan get buu qaadanayaa, wuxuu leeyahay hawl aan xaree oo ah submit. So waynu kusoo dara method la dhaho, waxaan kusoo dari karnaa get iyo post. Inta badan marka form iska xareynaysid waxaa isticmaalaysaa method kale la post, hadda far waaweyn ka dhigtid iyo haddii kaleba waa isku mid. Waxaa kaloo ku diri kartaa bejka la aadayo uu bejku yahay. Haddaad bejka aad sida udiisid, bejku wuxuu ahaanayaa indexka, waayo bejka maana sheegin. Haddaa hadda geliyo qof waana submit, halka already bejkan isku submit garaynayaa. Marka waa inaan bejkan rabo inaan aado doortaa inuu isla bejka ahayn kale. So waxaan leenahay action bejka la waxaa laadaa request.php. So haddaan refresh karayo, waxaa kan aan geliyo hawl la dhaho jooji shaqada, waxaa loo submit oo aaday request.php. laakiin request.php waxba kama soo bixin, sababtoo ah request waxaa ku jira if set get baan nidhi magac ama id. So intan waa ka tuureynaa. Hal waxaan raacinaynaa, waxaan leenahay if is set, haddii super globalka arayga la dhaho, ama si fudud ba waxaa leedahay far dam boost super global. Bal waxa boostiga lasoo geliyey itus inagoo u dhexaysiinna waxaa la break bri oo ah html elements wixii usoo bandhigaya qaab formatted ah. So refresh arayba u jeedaa already associative arayba oo ah hawl, waxaa lamid tahay shood shaqada. Batamkana la xareena submit weeye. So xogtan ayaa loo baahanyay markaa inaa u isticmaashid. So waxaan uga faa'iideysan karnaa markaa inaynu halkan aynu hawlo soo gelino, kabacdina araygeena aynu ku darno. So waxaan leenaa if is set posti, tusaale ahaan hawl ama xaree. Haddii batanka xaree lagu soo dhufto, hee maxaa dhacaya? Variable hawl la dhaho maskaxda computerka bar, hawl wuxuu kaga taagan yahay posti dheytadii lasoo geliyey ama loo soo baaskaray foomka la odhan jiray hawl. Macnaha boosti hawl waxaa laga wadaa haddii batankan xaree lagu dhufto oo boosti xaree, neemkanna soo qaado hawl, waxaad igu taagnaataa shaqada marka la qabanayo. So waxaan dhigi karnaa hawl just aarayga hadhow inu gelayna. So haddii aan refresh karno, joj shaqada ayaa soo baxday. Haddiinu beji ku noqono oo hawl kale halka ku qorno, waanu dhahno shaqo kale, anaana boosti shaqo kale ayaa soo baxday. Nice. So waa qaaba u hubin kartid iftani haddii xogtaadii ay soo baxday. Haddaad doonaysid inaad tijaabisidna, far dambe ayaa dhigi kartaa ama print ahr. Kana wixii la helay ee ahaa id. So inta markaynu haysano, waxaan u baahanahay inaynu tijaabino far dam request. Request waa inay kuguyihi wuxuu isugu jiraa get iyo boost. Hadda kala soo helo ayuu soo saarayaa. So waxaanaan iska comment gareeyo. So hadaan back dhaho, refresh gareeyo, aan dhaho complete, soo saar requestigii buu soo saaray.
hadii aan ku dhigto halkan shaqo gelina requestig iyo oo soo saaray bosti ah. Soo requestig waxa uu taagan tahay bosti iyo get labadaba uu taagan tahay, taana maskaxda waa ku haynaysaa. Aad iyo aad ayuu mahadsantihiin, wabillaahi towfiiq.